meeshii MCSK ay muslimay oo qowdi korontada daraxday oo lan qobs la ayuu gaxtay in saada ka dhimaday xaaladda caadiga ah. Meeshii MCSK ay muslimay oo qowdi korontada daraxday oo lan qobs la ayuu gaxtay in saada ka dhimaday xaaladda caadiga ah. Meeshii MCSK ay muslimay oo qowdi korontada daraxday oo lan qobs la ayuu gaxtay in saada ka dhimaday xaaladda caadiga ah.